waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم دا وضيال ملك استوى جوكتان كسو دوادا وركي سومالي جنال او اذن كغايمان ايا استوديها سومالي جنال اي مغالادا لينك شوبين اي دالكني سويدان وركا واحا اذن لسو عدسين ايا انيقو عبدالرساق بلغاسا قضا بداح وراركا وقدور كرونا واحا كميدا وزيركا عصوب اي ارماها قداها اي دولادا فدرالك سوماليا او اقوبا اقاي شعبك سوماليات ان اي كلاشا قيان ka hortaga falalka ka dhanka ah amaanka xukuumadda Soomaaliland oo qodob ka soo saartay khilaaf ka dhashay qorshe la doonayay in lagu ballaariyo biyagelinta magaalada Hargeysa xisad colaadeed oo laga soo sheegay deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Soomaaliland iyo sidoo kale kuwa qaatuma state safiirkii Turkiga u fadhiyay dalka Soomaaliya oo xaflad sagootin ah loogu sameeyay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Soolna waxa xaflad soo dhaweyn ah loogu sameeyay ardaygii kaalinta labaad ka galay tartankii Qur'aan aqriska ee ka dhacay magaalada Hargeysa gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Barbara iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen bilowga maktabad lagu akhristo buugaagta laguna kaydiyo oo laga hirgelinayo magaalada Barbara iyo Israa'il oo wali duqeymo dhinaca cirka ah ka wada deegaanka marinka Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale kooxda Hamas oo iyagana garneylo ku jawaabaya daawadayaal wararkaasi iyo warar kale ayaa idinku soo maqan balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar idaha wasiirka cusub ee amniga qaranka ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay kala shaqeeyaan ka hortaga falalka ka dhanka ah amaanka faahfaahinta warkaasi waxa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir Khalif Ahmed Ereg wasiirka cusub ee amniga qaranka Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadu kula wareegaya xilka wasaaradaasi ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in hay'adaha amniga ee dawladda ay garab ku siiyaan ka hortaga falalka ka dhanka amaanka dalka waxaana wasiirka oo sheegay in wasaaradu way u staagi doonto ilaalinta amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhanka kale ballan qaaday in sharciga ay horkeeni doonaan dambiilo walba oo loo soo gudbiyo hay'adaha amniga haddii aan iska kaashanno oo aan iska mid ka noqono waxbaan qabanaya laakiin haddii aadan kontrolin guriga qofka aad ka kireynayso haddii aadan kontrolin qofka aad baabuurka ka gadanayso haddii aadan kontrolin qofka garaashka aad baabuurka ugu samaynayso ee cid walba qofku inta uu yimaado waxa uu rabo ka qaato waxay imaanaysaa dhibaato tiro badan oo saameynaysa amniga waxaan rabnaa in qof kasta isagoo garacsanaya uu garacdiisa ku dabaqo amniga wax dhibaata ay u dhaysa qofka guriga ka kireynaysa soo gudbi hay-adaha amniga meesha uu ku dhow keen cidda damiinta ka arkeen meeshu ka yimid sheeg wuxuu yahay hal ogaada fahmaysaa waxna dhibaata dhaca baabuurka adigu aad soo gadatay waa dibadda ka keensatay qofkaad ka gadayso waa inuu qof cad yahay waa inuu meel cad ugu gataa waa inay markhaatiyo loo taayay meelkaas ay cano leeyahay waa in baabuurka qofkii ku soo wareejisa uu leeyahay laakiin qof kastoo ku yimaado lacag bu keena ha ka gadi dhibaatooyinka ugu badan waxa maanta ay ka taagan yihiin oo qofka gurigiisa baabuurka ugu qarxinaya
dhanka kale munaasabad lagu soo dhaweeyay wasiirka cusub ee amniga qaranka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabadan oo soo qaban qaabiye ururka haweenka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ka qayb galay mas'uuliyiinta ururka haweenka qaranka xubno ka tirsan bulshada rayidka dhalinyaro iyo wakiilo ka socday maamulkii hore ee gobolka Banaadir waxana munaasabada oo qudbad dheer ay ka jeedisay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gabale ay dhammaan haweenka Soomaaliyeed iyo qaybaha bulshada muujiyeen taageerada ay u hayaan wasiirka cusub ee amniga qaranka Soomaaliya Khaliif Axmed Ereg oo hore u ahaa taliyihii ciidamada nabad sugidda ee maamulka gobolka Banaadir Nimca Maxamed Bashiir Soomaali Journal magaalada Muqdisho munaasabad ballaaran oo lagu sagootinayay safiirkii dawladda Turkiga u fadhiyay Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya faafaynta warkaasi waxay noo soo diray wariyahayaga Cabdirisaaq Jaamac Cilmi Black munaasabadani afurka oo ay soo qaban qaabiyeen dalada ay ku mideysan yihiin dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee Somali Reen ay naga soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka sida culimada dhaqaatiir haween suxufiyiin dhalinyaro iyo waliba safiirka iyo xubno ka tirsan safaaradda Turkiga ayaa waxaa lagu sagoontinayay safiirka dawladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Kamaluddin Tani oo isagu xilligiisu dhamaaday waxa munaasabadani ugu horeyn hadal loogu mahadcelinayay safiirka shaqadii iyo taageeradii uu la garab istaagay bulshada Soomaaliyeed intuu shaqeynayay goobta ka soo jeediyay mas'uuliyiin ka tirsan Somali Reen culimada iyo waliba dhaqaatiirta munaasabadani ka soo qayb gashay dabaltan iyo ujeedka laga leeyahayna waxa waaye ambasadarkaani runtii markii uu dalkan yimid sanadkii 2019 ilaa maanta aan marayno 2019 shaqooyin aad iyo aad waaweyn ayaa dalkan ay ka qabatay dowladda Turkiya nasiibkiisana ilaahay wuxuu ka dhigay in safiirkii ugu horreeyey ee dowladda Turkiya ay ku soo magacowday dalka Soomaaliya burburkii ka dib inuu noqdo shaqadii ugu weyneyna meesha soo qabtay waxaan ku bilaabayaa codkayga maadaalintan guud ahaan shacabkii dowladda Turkiga oo isagu gurmaday wadanka Soomaaliya xilligaadka waa ku jirnay isla markaana wax weyn ka bedelay magaalada Muqdisho gaar ahaan waan dareen karnaa wadooyinka ee isbitaalada iskuulada ka dhisan anoo dareenayna weliba ama rajeynayna haddii xaaladda nabadgelyo iska sii bedeshana in intaa in ka badanba ee ka qaban doona haddii aan lahayn islaafsiga aqoonta ama ganacsiga ama horumarinta intaba marka waxaan rajeynayaa safiirka in maaragtay shaqada uu qaban doono ilaahay ku guuleeyo sidii hore loo sheegay inuu rajeynaynaa inuu ku hayn doono madaxiisa iyo maskaxdiisa uu shaqayn doono horumarinta ummadda Soomaaliyeed ee khibradda uu qaatay safiirka dawladda Turkiga ee Soomaaliya u fadhiyay Kamaluddin Tani ayaa waxa goobta lagu gudoonsiiyay shahaado sharaf looga mahadcelinayay shaqadii muhiimka ahayd uu la soo qabtay bulshada Soomaaliyeed Kamaluddin Tani oo gabagabadii u mahadceliyay bulshada Soomaaliyeed sugootinta uu sameeyeen ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dhibaato soo martay balse uu rajo weyn ka qabo in Soomaaliya dib cagaheed isku taagto to Somali people that Somalia will be back inshallah soon. So safiirka ayaa yiri imaan shii ra-iisul wasaarihii Turkiga Dayib Ortigan uu soo gaaray dalka Soomaaliya muhiimadihii ugu weynaa ee lahayd waxaa ka mid ahaa in bulshada caalamku ay dib safaaradahooda kaga furtaan Soomaaliya waxaana rajaynayaa in Soomaaliya ay sidani ka sii hagaagto waxaana ka shaqeynaynaa haddii aan nahay Turkiga midnimada ummadda Soomaaliyeed sida Qur'aankeena uu sheegayo waxtasimu bixablillaahi jamiican As Quran says, وَاتَسْمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا So we advocate the unity. Cabdirisaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
حكومة سومالي لان ايا وحا اي قضباء اي كسو سارتي خلاف كدا شاي قرش الله دوني اي ان لغو بلاريو بيا قلين تا مغالا دا هرقيسا ففاهن تا حواركا سي وحا مغالا دا هرقيسا انو غسو دري وريها يغا عمر سربيا حكومة سومالي لان وحي شكتي ان اي قضباء كسو سارتي قرش الله دوني ان لغو بلاريو بيا مغالا دا هرقيسا وحانا ارين تاسي كهد لي وزيركا ورفافين تا سومالي لان عبدالله محمد عكسي oo isagu ah afayeenka gudi madaxweyne Siilan iyo dhawaan u saaray gudi qorsheynaysa in biyaha magaalada Hargeysa la balaariyo kuwaasi oo laga keenayo deegaanka Xunbaweyne oo ah waqooyiga magaalada Hargeysa wasiirka umada shir jiray ku qabtay magaalada Hargeysa waxa warbaahinta u sheegay qodobba uu sheegay in lagu xalinayo khilaaf arintaasi ka dhashay kadib markii ay jireen dad iyagu aragtay han qabay in qayb ka tirsan magaalada Hargeysa biyahaasi kaliya tan lagu deeqayo gudidi jirtay ee hore saddex qodob ayaa ilaa imika lagu aamiyay saddexda qodob waxay kareeyeen qodobka koowaad waxa la dhab kordhiyay tiradii gudidi biyaha ee hore gacanta ugu haysay in shaqadii imika socotay waka qodobka kare ee hakatay sideedii ay u socoto oo shaqo la joojiya aanay jirin maadaama ay biyuhu yihiin nafti oo ay lagama maarmaan tahay in sida ugu dhaqsaha badan ee hawshooda loo dhameyn karo loo dhameeyo waqti la hakiyaana aanu inaga go'itami karin laakiin waxaan maanta ugu bishaareynayaa cid kasta oo wax xuqunaysay cid kasta oo wax ka tabaysay in biyahaasi gacan kulul kaga jiraan ama ay ka maqan yihiin ama laga hortaagan yahay inay ka bogsato baan ugu yeedhayaa biyahaasi waxay xukuumadu go'aansatay hore waxay maantana go'aansatay ku adag tahay in qof kasta biyahaasi oo Hargeysa jooga ama biyaha Shiinaha ha noqdaan ama kuwa Xunbaweyne ha noqdaan inay gurigiisa biyahaasi soo gaaraan oo ay ku soo gaaraan qiimo macquul ah oo ay nolosha xamili karto Umar Sirbi Somali Channel Hargeysa gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen bilowga maktabad lagu akhristo buugaagta laguna keydiyo oo laga hirgelinayo magaalada Berbera faahfaahinta warkaasi waxa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdullaahi soo fadhiiste maamulka dawladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay dhismaha madxaf waxa lagu akhrisan doono oo ay yeelan doonto degmada Berbera madaxfkan oo madaxweynaha Soomaaliland dhagax dhigay bishii 9aad ee sanadkii dhamaaday ee 2013kii ayaa waxa dhismihiisa ballan qaaday gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera isla markaana u baneeyay dhulkii ku habboonaa ee laga dhisi lahaa maktabadaasi akhriska Berbera waxana maanta markii la bilaabay dhismahaasi madaxfka akhriska iyo kaydinta buugaagta Berbera ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar xogayaha dawladda hoose ee degmada Berbera iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka Berbera iyo waliba qaar ka mid ah naadiyada akhriska ee magaalada Berbera ugu horreyn waxa bilowga dhismahaasi faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin Ilaahay baa mahadle marka labaad waxaan aad runtii ugu faraxsanahay maanta hawshii ugu horreysay ee degmada Berbera ay ka qabanaysay public library-ga ee degmadu yeelanayso qaybtii ay dawladda hoose intii awooddeeda ah oo ah in lagu dhaqaajiyo mashruucan inaan maanta halkan aan wada taaganahay lagu wada arkayo ujeeddada iyo muhiimadda ka dambeysana ay tahay in loo bandhigo waayo himilada iyadu ama ujeeddooyinka aan leenahay fishka aan leenahay waxa weeyaan maaha mid ay ku filan tahay inta ee dawladda hoose ay bixinayso maaha waxaa lixda bilood aan dib ugu dhignay waxaanu doonaynay guri qurux badan oo aad u weyn oo mustaqbalka la jaan qaada oo aad u fiican oo kaskiisu aad u badan yahay inuu noo dhaqaaqo laakiin markaan aragnay muddo badan inuu xoogaha dib u dhacayo waxaanu go'aansanay inaanu dhaqaajinno intay imkaan ahayn inaanu ku dhaqaajinno waxay u furan tahay maanta ay maftuux u tahay cid kasta ay soo qoonaayo halo gaban waayay inay maanta ku tahayso oo aad wax ka qabato macnaheedu ma aha in lacag aad keento
وحويان حضر كمينة كونتريبيتكا بواقت ملكة سيطالو كو قريهن يعلان عن نغانين لكيانو وحكا ستوعو لقارسين كروب الشدة ما انتو وحي أفران تحاي ماشا عمد وضع الله رحاي مدب الليبر اللي قد اقمدو الله رحاي وحان كسو قنانا ديا وحان لاي هاي قربتو كوي عن لسو كل ميان قايمي عرون تحاكا عادو قام مانا يو قررك بطل علي هرمانيت القبل كساحل رنتيان إن بلكوا علمية وأي حقيقة لا مقرية إذا حصل قال سب الشدة أول ما هن كان على دياركا هن تنا دياركا وأن هرنا وش هاي وقريب بدن دوني هنا وحكلك كابتن بمدي بربرة القبل كيس ساحل بقى وحي دوني هنا وحكلك كابتن هدي عفمات كتاعي هدي وحبر شدة تاعي هدي بنتي عياري سبورتس كتاعي وحي دياره ين وحكا استعود ولا كوف كودا وحي كقبل كران دنا كابتن هكما حالا قبطة العالة وعارك إنسان كلان إذا لفت جيدا وان قارسين إياه وحالا يحي دواحة وكل ميسيين وحوها هورمارك القبل كالساحل بوها وهاي بها لوابعنا ميديا لقاها الله لقا شاكي لوابعنا وحلو بهاي هاي الدقمدة دي تدكعي وحلو قبطوك وف والبقو الدقمدة نيه القبل كانوا حلو قبطينا وصواب بندقنا قارين مينو حقي سوان صواب بندقنا بوشيدا وانوشيقنا وعيد كستو hayaad kasto degmada idii gobolka wax ka qabtana umada oo soo qabana kuwa ku baaranaya ee dadka waxay noqdeen bixiyay qaate qaate wan kirdina waan waan fadhaynaa umada nu sheegina markii hore aad bay farxad igu tahay inaan ka soo qayb galo library-ga halka laga dhiseeyo oo ahaa kii uu dhagax dhigay madaxweynuhu runtii sidoo maal ku sheegay in isto deen lix bulo ay ka soo wareegtay يعني ما يركان إن نتغنى ما أنت وين ده جوجي يدو بنان أو بان كلي إن البلابو حكى قبلنا البلابو كنتي ما أنت ومالوين وحوان ووح آد يا آد ومهما ما أنت من لا بريري إن اسمه يسلا بلابي سيد هرب الله سينم حيابها تاريخ لا أما لك من تسك أورن لجو الرؤيا يكمل دي هاي ووا عسوب بري وحبر شذا يا قانت قبل كساحل وحن كبرين لها دمان ورضا عالم جاي كود دولة جاي قرب شوكته إن خوشات ذلك هبلارنا إم دولة هوس يجودي داسة بلابين لقى قب قاتو أو كونتريبيوشن كاو حلقة جستو سعينو يعلنو مرتش قبل كساحل لوجو نقضو وعيقنا هالكاسيكا الله يحدبانو كترسن قلها ديجانك يحبنا كلو كترسن هيدها وضنيك آه قبل كساحل ويجا الله حن سعر اسمها متحف كاسي بوقتا لو أخرسن دونو لو كيدين دونو ugu dambeyntii ayaa waxa isaguna halkaas ka hadlay Xamse Yuusuf Xoorxoor oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Saaxil oo sheegay inuu balan qaaday oo isagu balan qaaday inuu maktabadan ama madhafkan akhriska barbara ugu deeqayo container buugaaga oo uu keenay doono goobtaasi lagu akhrisan doono aniga waxa xasan waxa ay tahay farxad weyn bay ii tahay inaan la kulmo iyada maktabadii barbara leh inay waxa weeyaan si aan maktabada sare u taago ummad kasto meel ku noolba waa muhiim in aan maktabad samaysto maktabada guud marka laga hadlayo dimuqraadiyad marka ka hadlayno waa wadada dimuqraadiyadda hadii aan maktabad degmada jir waxa ka dhigan tahay xurriyadii qoraalka marka waxaad moodaa maanta inay tahay maanta dimuqraadiyadda gobolka saaxil ee Berbera waxaan aad ugu mahadinayaa duqa magaalada Berbera ee isku hawlay hawshaas inay jirto dimuqraadiyadda laga miro dhaliyo marka nidaamkan maanta lagu jirno ayaa laga guuraya waa talaabo wanaagsan oo muuqata waxaan leeyahay saaxiibadeed aan qurbaha kaga yimid waa arkaysan Berbera intan joogay wadamada markan joogay maalin kasta waxaan dowladdu soo shaqeynaysaa waa maxay wadanka sameeyna way dhisan tahay Berbera hadda joogto maalin kasta waxba laga qabanayaa wala shaqeynaya waxba la qabanayaa horumar badan ba ka socda waqtigi wax lagu darsan lahaabay gaadhi Berbera ee iyo jumhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha degmada waxa ku dardaaraya maktabadu yaanay gacantaada ka bixin han noqoto maktabada Berbera uu noo ahaato taasa dardaarankay ugu dambeeya waxaan balan qaadaya
أنا معلم أنا وحن بلق هذا يا بوجاكتا لقوس من هل كان يمن دونا كونتينر كوجو هريه إن كين الدونا أنا كنت بريء الدونا بربر كين الدونا وأنا مركي ورئيسة دكمة ده بربر على لقى السمين يو جو بوجاكتا لقو كيديو لقونا أخرستو محمد عبد الله سوفرستي سومالي شانل magalada berbera magalada laascanood ee xarunta gobolka Soolna waxa xaflad soo dhaweyn ah loogu sameeyay ardaygii kaalinta labaad ka galay tartankii quraan aqriska ee ka dhacay magalada Hargeysa faahfaahinta warkaasi waxa inoo soo diray wariyahayaga Abdikariin Olol munaasabadan ayaa waxa qabtay qoyska Shucay Maxamed Cabdullaahi oo ardaygii kaalinka koobaad ka galay tartan dhawaantana lagu qabtay magalada Hargeysa kaasoo lagu siiyay abaalmarino kala duwan وغورين وحالكا سيايدها قرآن كريم كا أخريي شعاي محمد عبد الله وارديغا مناصبة دنايو ديغيين قويس كيسا علماذا قوال كصول إيا قيباها كلادوان يبلشدا هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون وحسن هالكا سيكاهل دين معمولها مركز كيمان مشادوي اي ارده يغني وحكبرن اي سوغونا تلمامي ينوسوين وغفر حسين اين مركز كوي اللهم غالد الله سعانود ومركي لباد كالمو واوين كغلو يدو سند كهورانا كانين تكوباد اي كغلين شيخادن ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in dadku ay taageeraan quraanka kariim oo inay si weyn ugu soo jeestaan anagu hadaanahay markaska imaam shaatibi ee quraanka kariimka ay magaalada laascaanood waxaan markasta diyaar u nahay inaan ka shaqeyno quraanka ilaahay subhanahu wa ta'ala kor u qaadistiisa iyo barista inaan barno quraanka allah subhanahu wa ta'ala u soo dejiyay isagoo asaaniidiisa wata oo quraan saxan ah ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ku barinaa inuu arintan ugu garab galo oo noo kaalmeeyo dhammaan umada muslimiinteena maqlasana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah ta'ala wax kasto ay wadaan inay naga qayb qaataan arintaas una u furan yahay markasku haday u baahatay tacliin noqoto inac kasto inay ka soo qayb galaan cid kasto ay maqlasana in markasku uu u furan yahay inay ka soo qayb gali karaan tacliin ahaan iyo inac kasto insha Allah ta'ala waxaan kalmad siin doonaa masuulka ka ah Shucay Maxamed Cabdullaahi Jaamac Cabdullaahi Ciidid oo isaga kalmad shukr insha Allah ta'ala in oran doona waxa qabtay aaladda Shucayb Maxamed Cabdullaahi ba qabtay waxay ku karaameynaysaa macallimiinta quraanka guud ahaan gobolka Sool jumciyada Nuur macallin Aadan oo Shucayb macallinkiisa ah iyo Sheikh Cabdi Nasir oo sheekhi magaalada ah baa lagu karaameeyay horta xafladan markii hore harbaana gudoonsiyo macallimiinta gudoomiyaha jumciyada muwaar yaa gudoomiye jumciyada waxa waalidka Shucayb ayaa wuxuu gudoonsiyay macallin mubaarak hadiyadaas hadiyada labaad waxaan gudoonsiinana hadaan nahay aayladii Shucayb Maxamed Cabdullaahi macallinkiisa khayr allah siiyo macallin aadan sagana falee tafadal inshaalla aad baan uga mahadcelinayna macallimiinta ku dadaalay runtii habeen iyo maalin wuxuu dhigayay ardayga Shucayb oo kaalin fiican ka galay tartanka quraanka aad baan ugu faraxsanahay insha Allah waxaan rajaynaynaa in inta ka sii kordhiyaan khayr allah siiyo aad baan uga mahadcelinayna oo ku tabcay inaan ka yaraad arkaseen ee waxaan insha Allah ta'ala uga rajaynaynaa fadligiisa khayrkiisa inuu aakhira helo khayrukum man ta'allama alquraan wa 'allama Sheekh Ahmed Saliix oo gudida dalada Qur'aanka Kariimka goboladani ayaa isaguna tilmaamay inay si weyn u soo dhaweynayaan kaalintan fiican oo ardaygani galay ayna rajaynayaan inay wax badan ka qaban doonaan Qur'aanka Kariimka iyo sidii loogu dadaali lahaa in xarumaha Qur'aanka lagu barto loo gaajin lahaa
gabagabadii waxaa halkaasii ka hadlay sheekh beledka gobolka sool sheekh cabdinaasir xaaji axmed oo tilmaamay gaar ahaan bisha rabadaan ee barakeysan aynu ku jirno faa'iidada qur-aanku leeyahay akhrintiisa isagoona bulshada ugu baaqay in la garab istaago qur-aanka lana nooleeyo waynu joognaa bishii khayrka badnayd qur-aanka maamuuskiisa in la maamusana waa waqtigeedii waa xilligiisii waynu joognaa ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu naga dhigo kuwa qur-aanka ku noolaado ahl qur-aan noqda allah inaga dhigo bishaa khayrka badana waa bishii qur-aanku soo degay oo ilaahay subxaanahu watacaalaa waxyigii u horreeyey samada ka soo degay ee nabiyullaahi maxamed lagu soo dejiyey shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaati min alhuda ilaahay qur-aankaas soo dejiyey weliba leylatu lqadri buu soo dejiyey inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka marka qur-aanku selafka waa ku weyna agtooda qofka qur-aanka xafdisan nebinimo unbaanu xambaarsanayn laakiin waxyigii ilaahay kusoo dejiyey nabiyullaahi maxamed ayuu laabta ku xambaarsan yahay oo ku sitaa waana mucjize rabbaaniya oo wiilkaa yarbaad arkaysaan ama toban jira ama sideed jira ama sagaal jir oo qur-aankii ilaahay xifdisan oo korka ka akhrinaya walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir waa kaalili subxaanahu watacaala kama suuragalaa kutubta kale carabiga haddii la xifdiyo waa adag tahay in kitaab luqada carbeed la xifdiyo korka laga qabto oo saa loo hayo marka ilaahay baa subxaanahu watacaala mucjize ka dhigay waa mucjize khaalida waxaynu markaa ku talinaynaa oo ku dardaarmaynaa bulshadu inay kitaabkaa qabsato oo ubadka la baro oo dhalinyarta daayadka lagu rabeeyo oo la xifdiyo oo lagu camal falo oo la dhaqan geliyo aada iyo aada baynu arrinta insha allahu tacala u baraarujinaynaa markaska shaatibi oo runtii aada u shaqeynaya in lala socdo markaska waxaan ku rajeynaa inuu insha allahu hawsha kasoo bixi doono wax badanna qabtay waxaan rajeynaa insha allahu tacaala inaynu isla socon doono oo dadaalka qur-aanka hareeraha aynu ka hayn doono haddii la yidhaahdo qur-aanka kariimka ayaa wuxuu u baahan yahay in gudaha iyo dadka dibadda joogaba ay si weyn u taageeraan maadaama uu hadalka ilaahay yahay goobaha lagu dhigto oo aan aada u wanaagsanayn ayaa dadku in badanaa aysan taageero u geysanin cabdikariin nolol soomaaliya channel magaalada ciidamada maamulada somalilan iyo khatuma state ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay isku hor fadhiyaan deegaanka saaxdheer oo ka tirsan gobolka sool halkaasi oo laga soo sheegayo xiisad colaadeed faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaha yaga cali dhagjar ciidamo ka tirsan maamulka somalilan oo ka hubaysan gawaarida dagaalka ayaa waxay gaareen tuulada dabataag oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca koonfureed ka xigta magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool wax ka yar ilaa 20 kilomitir u jirta deegaanka saaxdheer ee gobolka sool iyadoo deegaanka saaxdheer la og yahay in maalmahan ay ku shiriyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka khatuma state of somalia waxaana wararkii ugu dambeeyey deegaankaasi sheegayaan in halkaa labada ciidan ee kala socda somalilan iyo maamulka khatumo ay halkaasi isku hor fadhiyaan sida uu goor dhaweyd somali channel u sheegay wasiirka madaxtooyada maamulka khatumo mukhtaar ibraahin xabashi oo goor dhaweyd saxaafadda kula hadlay hoteelka weyn ee sitibalaaso uu ka degan yahay ku yaala magaalada buuhoodle ayaa wasiirku waxa uu sheegay in ciidamada somalilan ay duulaan ku soo qaadeen deegaanka saaxdheer islamarkaana ciidamada maamulka khatumo ay deegaankaasi difaac adag ka xidheen waana kan wasiirka arrimahaasi ka hadlaya bismillahi raxmaan raxiim marka hore waxaan u mahadcelinayaa somali channel iyo cali yareba mar labaadka waan salaamayaa dhammaan reer khatumo dal iyo dibadba intaa kadib waa bishii rabadaan waa bishii barakaysnayd hambal ayaan u dirayaa dhammaan dadka muslimka meel kastay joogaan intaa kadib waxaa jirta in maamulka siilaayo uu saaka markay ahayd 4 subaxnimo uu ciidamo kasoo dhaqaajiyey aagga laascaanood gambare ciidankaas oo soo aaday magaalada saaxdheer iminkana ku sugan aagga dabataag dhinacyo badanna kaga yimi run ahaantii waxaan u sheegayaa in ay jebiyeen xeerarkii caalamku yidhi deegaanada khatumo inay faraha kala baxaan waxaan u sheegayaa dadka in sidii ay markii hore ugu jabeen saaxdheer oo kale inay iminkana ugu jabayaan haddii ay ka noqon waayaanna waxay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo 48-48 saacadood soo socda mar labaad insha allahu aan warbaahinta ka baahin doono wax ku dhaca maamulka khatumo ma uu diyaargaroobay inuu difaaco saaxdheer iyo meelaha aad xukuntaan hadda somalilan saaka soo gaartay wasiir run ahaantii diyaargarow heer sare abaan ku jirnaa waxaana rajaynayaa
بقول كيبا بقول عن كل سؤال حي إذا ما الدفاع عن خاتمه إن أي سيدي لو قط على قلبي ولا وجهه تيجي دونا ولي بأي شيء دونا بن آمسنا وربنا نسوي قرية شيء إن شاء الله إذا ما فرق بدن أو بيلح صار صار قاعدين دقي خاتمه إذا ما كبيريان ما ملك خاتمه إن سيدنا سهر إذا كشل الجسد ويدان حكها عن سير محتاجها رمتي إذا ما ذو إلا ويسوق القليين بريهم بق ميرول بنو يسوقي مادين هو كسر قصدع إذا ماذا عدوه يكود دجالة أحبه لبضو ويجوعان رنتين وحان من سنحي ما أنت هو وقت خاتم جوشة أي لهيد خاتم الجول قاري لهيد قفل بنو وحان وجبشارينيا إن على سيدي هار حالات وحين وحبد نسبتلان تكون يوديار جروان ورر فرحان لهاي مقلان ساعة صاصة شعب كرر خاتمة كداون يا محادو شيء سيجد دجال كان يوربه أنت أنت بدن باتي في هذا العالم كأنت نقدر لسعدة وحن غير خاتمة لا يا هاي غير خاتمة وحال يدلي هاي حتى شنينا وحال يدلي هاي أيهنا حتى شنينا وحادو ديار جروان إن عاد سيدي عاد مستقبل كينا يا عرور تينا يدن تينا بقى وهر مرين لهيدن يدجان كينا بقى وحاد لا يا هاي يا لني يتشبين هل هل هيجن هلوا هذا دقال كو سعونا يا ونطبع ديران يا وحان وشيقيا منك الديقان كله ايا قوشة اللي منك يدوفكو يميواني قيري دو ديباي سابان لاي وعلى عثمان اسفعال الدكتر تلفيش كعلمك اسمال الچنال مغالا دبوه اللي حرم داوة ديال واركي عالم كو اتكلا سعوتين استوديها الصومالي جنال مغالا دا لينشوبين اي دالكني سويدن اذن لنا سعوتين ايه انيقو عبدالرساق بلغاسة انتاسي ايو انوغيقي هاي inta aan warkano kala aynu ku kulmi doono waxaanu idin kaga tagaynaa sidaasiyo nabadgelyo.